bismillaahir rahmaanir rahiim kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijyada channelka qodobada ku jira aan idinku soo bandhigi doonana daawadayaal waxaa ka mid noqonaya Soomaaliya oo ku adkaatay loolankii kala dhexeeya Kenya kadib markii ay dowladda Kenya dib u fasaxday duulimaadyadii ay akadka gelisay muddo bilaa dowladda Uhuru oo ka harsan la siyaasadda farmaajo iyagoo laga xanibay qaadkii ay u soo dhoofin jireen Soomaaliya duleel kasta oo ay ku soo farageli karaan arrimaha siyaasadda Soomaaliya loo diiday halkaan ayaa daawadayaal ku faaqidi doonaa siyaasadda farmaajo iyo Uhuru ee kala hoggaamiya dalalka Soomaaliya iyo Kenya qodobada kale aad ku daawan doontaan barnaamijyadeena waxaa ka mid noqonaya jeesjeeskii wasiir dubadda wadeed iyo afar arrin oo mudan in la isweydiiyo haddaba maxay tahay afartaasi arrin halkaan ayaa daawadayaal ku qaadan dhigi doonaa qodobada kale barnaamijkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya Soomaaliya oo safaarad cusub ka furatay waddan gacansaar la leh Turkiga haddaba yuu yahay waddankaasi halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa Mareykankana waxa uu Imaaraadka Carabta uga baxay heshiiskii Israa'il waxa uuna u sheegay in laba mid kala doortaan waa warbixin waana qodob kale oo ku jira qodobada daawadayaal aan idinkugu soo gudbin doona barnaamijyadeena qodobadaas faahfaahintooda ayaa go'dhow idiin soo gudbin doonaa daawadayaal balse markuu ugu horeysa daawada muuqaalka la garay oo la wadaaga saaxiibtaada si uu saaxiibo far badan u gaaro haddii aad ku cusub tahay channelkeenana subscribe saaro oo fura gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladaan halkan soo gelino sidoo kale daawada qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigiina ugu la wadaag wixii aragti ah markaana daawada ku soo dhowo qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi ka sii faahfaahsan anigoo ku bilaabaya dowladda Kenya ayaa Khamiistii qaaday tallaabo lama filaan ah oo ay dib ugu furtay duulimaadyadii Soomaaliya bil oona kadib markii ay sheegtay inay hakisay ilaa iyo muddo 3 bilood ah Kenya ayaa go'aanka ay qaadatay ku macnaysay niyad wanaag muujin iyada oo rajaynaysa inuu hoggaamin karo in xiriirka labada dal uu si buuxda caadi ugu soo noqdo Johan Gaji oo taxliiliya siyaasadda geeska Afrika ayaa wargeyska The Standard u sheegay in Kenya laga adkaaday oo ay dhexda ka taagan tahay xaalad adag isla markaana aysan hadda kadib iska indhatiri karin Soomaaliya taasi oo ku qasabtay go'aanka ay qaadatay Kenya ma lahan ikhtiyaar way ku qasban tahay inay Muqdisho ula hadasho qaab wax ku ool ah iyada oo arrimo badan la eegayo sida ammaanka iyo ganacsiga ayuu yiri Gaji Gaji ayaa intaasi ku daray in marka la eego go'aanka ay Kenya ku dabcisay mowqifkeeda diblomaasiyadeed ee ku wajahna Muqdisho ee arrintan danta ugu wanaagsan ugu jirta Nairobi sababtoo ah buu yiri iyada ayaa ah tan khasaaraha ugu badan uu ka soo gaarayo haddii uu sii xumaado xiriirka Soomaaliya Kenya waxay Soomaaliya ka leedahay ahmiyado amni oo ka badan kuwa ganacsiga mamnuucista qaadka loo dhoofiyo Soomaaliya waa kaar ay Muqdisho u adeegsanayso inay ku cabsi geliso Nairobi ayuu yiri ilo wareedyo diblomaasiyadeed ayaa sheegay in go'aanka ay Kenya ku soo celisay duulimaadyada Soomaaliya ay saameyn ku yeesheen wadahadallo hoose oo u socda labada dal arrimo badan ayaa si qarsoodi ah u dhaca waxayna arrimahan horseedaan horumaro kala duwan oo dhaca xaaladan ayay u egtahay in Kenya ay ku qasabtay go'aanka ay qaadatay labada dhinac waa in mid uu qaadaa tallaabada koowaad ayuu yiri ilo wareed la hadlay wargeyska The Standard dowladda Soomaaliya ayaa soo saartay ogeysiin diblomaasiyadeed oo ay ku qireyso tallaabada niyad wanaaga ee qaaday dowladda Kenya si ay dib ugu furto duulimaadyada tani waa tallaabo muhiim ah oo horey loogu qaaday sare u qaadida xiriirka ganacsi iyo dhaqdhaqaaqa shacabka labada dal ayaa lagu yiri warqad ka soo baxday dowladda Soomaaliya qoraalkan oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa intaasi ku daray in tallaabada ay qaaday Nairobi ay bilow u tahay wada xaajoodyo si buuxda dib loogu soo celiyo xiriirka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya labada dal geesta kalena daawadayaal Muqdisho waxay wehel u noqotay maalmo waalidiin hooyooyin u badan qabowga iyo kulayl kuba ugu darsamay hurda la'aan iyo harsasha la'aan ku riday maqnaashaha carruurtooda oo nolol iyo geeri midna aysan ku hayn waa dareen xanuunkiisa leh ubad aad dhashay oo ka maqan balse waxaa ka sii xanuun badan dowladdii mas-uuliyadda dhalinyaradaasi qaaday oo wasiir dubbe u soo adeegsatay waalidka si uu laab kiciyo uguna digto u diirnixid warkii iskabada maxaa u diidaya madaxdii qaranka u dhaaratay oo ugu horreeya madaxweyne maxamed cabdillaahi farmaajo inay u laab qaboojiyaan waalidiinta xanuunka uu heesto waa su'aalo xanuun badan oo dareenka qalbi wehel u noqday murugada uu isweydiinayo su'aasha koowaad ayaa yaa dalka iyo dadka ka mas-uul ah mar hadday madaxdu qaranka ka aamusan tahay waalidiinta cabanaysa su'aasha labaad ayaa iyaduna ay tahay yay tahay cidda wax laga weydiinaya dhalinyarada tababarka loogu qaaday Eritrea
su'aasha saddexaad ayaa iyaduna dhigaalkeedu yahay waalidiinta soomaaliyeed ma aamini doonaan tababar dambe oo carruurtooda dibadda loogu qaadayo su'aasha afraad ayaa iyaduna waxay dhigaysaa madaxweyne farmaajo maxaa diiday inuu hor yimaado shacabka kadibna u caddeeyo waalidiinta cabanaysa xaaladda carruurtooda waa dhibaato culayskeeda leh oo xanuunkeeda aad si dhab ah u dareemi karto hooyo wiilkeeda ka maqan yahay qalinku waa dareensiday xanuunka la qaybsanaya waalidka ilinta ka qubanaysa qadarinna ka waayey madaxdii shalay caleemo qoyanna u qaadayeen allow u laab qabooji waalidkana dareenkoodu aan laga damqanaynin dhanka kalena daawadayaal haddaynu eegno dowladda federaalka soomaaliya ayaa safaarad cusub oo waxay ka furatay dalka azerbaijan oo ka mid a waddamada gacansaarka la leh turkiga iyada oo warqadda aqoonsiga laga gudoomay safiirka cusub ee soomaaliya ee azerbaijan si loo xoojiyo xiriirka labada dal waxaa safiirka soomaaliya u fadhin doona azerbaijan mudane jaamac cabdullaahi maxamed ka gudoomay warqadaha danjirnimo wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi jayhuun bayramuufa jaamac ayaa si gaara uga shaqayn doona adkeynta xiriirka labada dowladood iyo inay yeeshaan iskaashi dhinacyo kala duwan leh wasiirka ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in isaga iyo danjire jaamac ay ka wada hadleen sidii loo ballaarin lahaa xiriirka labada dal si waafaqsan shuruucda caalamiga ah sidoo kale labada mas-uul ayaa iska xog wareystay xaaladda dalka gaar ahaan arrimaha doorashooyinka ee labada kun kow iyo labaatan azerbaijan waxay xoogga saaraysaa xoojinta xiriirka soomaaliya ee saaxiibtinimada ku dhisan booska ay joogto waynagu taageertaa dabcan sidaas oo kale ayaa u nahay waxaan rajaynayaa in danjiraha cusub uu sii wadi doono howlaha hor yaala ayuu yidhi wasiirku soomaaliya ayaa sannadihii dambe xoogga saartay xoojinta siyaasadda arrimaha dibadda iyada oo xidhiir toosa la yeelatay waddamo badan oo ku yaala caalamka welina daawadayaal waxaa daawanaysaan barnaamij wareedka janaalka nuxurka wararka aan ku leenahay youtube-ka bal mar kale aan ku xasuusiyay in janaalkeena aad sabskribe tiraahdo aad furatay gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladaan halkan soo gelino sidoo kale muuqaalkaan aad daawanaysa daawada laagaray si uu saaxiibo fara badan u gaaro markaana daawada ku soo dhowo qodob kale oo ka mid a qodobadii oo dhacan idinkugu soo gudbinay faahfaahintiisa maamulka madaxweyne jo biden ee maraykanka ayaa imaaraadka u qabtay in laba mida ay doortaan xilli uu kordhay khilaaf soo kala dhex galay labada dowladood washington ayaa abuuduba u sheegtay inay qalabka shirkadda shiineeska ee hawaii ka saarto shabakadaheeda afarta sane ee soo socota gudahood haddii kale ee la baabi'in doono heshiiska ee kula jirto washington ay ku iibsanayso diyaaradaha dagaalka F-35 iyo kuwa daroniska helitaanka diyaaradahaasi ayaa ahayd sababta ugu weyn ee imaaraadka ay u cadaadiyeen xiriirka israa'iil hase yeeshee waxaa hadda muuqata in maraykanka uu la yimid shuruud cusub oo adag maraykanka ayaa dalbaday in dhammaan qalabka ay samaysay shirkadda hawaii laga furo shabakadaha isgaarsiinta iyo internetka imaaraadka carabta ka hora sannadda labada kun lix iyo labaatan ama labada kun toddobiyo labaatan oo ah xilliga la qorsheeyey in diyaaradaha dagaalka F-35 ee maraykanka sameeyo loo daabulo imaaraadka carabta washington ayaa sheegtay in shirkadda hawaii oo ah tan ugu weyna shiinaha ee bixisa agabyada loo adeegsado habka isgaarsiinta ee 5G loo isticmaalo inay u jaajuusto xisbiga shuuciga ee jina jina waa ebenise eedeemahaasi saraakiisha imaaraadka carabta ayaa diidan dalabka ka yimid washington hase yeeshee waxay sheegeen inay u baahan yihiin wakhti dheeraada oo ay ku helaan beddel macquul u ah hawaii sida ay la wareedyo xogogaala u sheegeen warbaahinta bloomberg tani waa hanjabaaddii labaad oo imaaraadka carabta uga timaada washington bishii tagtay warar soo baxay ayaa sheegaya in heshiiska diyaaradaha F-35 oo ku kacaya balaayiin dollar uu halis ugu jiro wada shaqayn amni oo dhex maraysa beijing iyo abuudubai lama magacaabin hawaii xilligaasi muranka la xidhiira hawaii ayaa soo bilowday xilligii madaxweyne trump hase yeeshee trump ayaa inkasta uu dalbanayay in abuudubai ay xidhiirka u jarto hawaii wuxuu haddana imaaraadka u oggolaaday in ay iibsato diyaaradaha F-35 sababo la xidhiira heshiiska ay la galeen israa'iil si kastaba madaxweyne biden ayaa markii uu talada qabtay ku dhawaaqay inuu dib u eegayo iibka diyaaradaha ayna suurtagal tahay in imaaraadka aysan helin sababo la xidhiira xidhiirka kala dhexeeya hawaii imaaraadka ayaa hadda waxaa haysta laba daran mid dooro sababtoo ah jina waa dalka uu kala dhexeeyo xidhiirka ganacsi ee ugu ballaaran oo sannadkii lasoo dhaafay lagu qiimeeyey qontan iyo saddex bilyan oo dollar mana sahlana inay xumayso halka ay sidoo kalena aad ugu baahan tahay diyaaradaha F-35 guud ahaanna daawadayaal waa inagaynta barnaamij hore bal haddii aad daawatay muuqaalkan laagaray oo la wadaaga saxaabtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro haddii aad ku cusub tahay janaalkeenana sabskribe saaro oo fura gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino
sidoo kale daawada qaybta hoose ee faallada lagu gudbiya commentiga inagula wadaag wixii aragti ah tan iyo barnaamijyadeedkan kiisa kalena intaa dib isugu kulmi doona sidaas iyo nabadgelyo.